بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال waxaan idiin soo bandhigi doonaa mid ka mid a mucjisooyinka nebiga sallallahu calayhi wasallam, sidoo kalena ah digniin ku socota ruux kastoo mu'min ah. Waa haddii markaa uu dhayalsado oo cayaarsado amarada iyo fariimaha nebigaasi sallallahu calayhi wasallam uu farayo ummaddiisa. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan masaajidka, gaar ahaan mimbarkii oo khudbadaynaya salaaddii jimce, ayaa waxaa markaa soo galay magaaladii madiina ganacsi iyo tijaare iyo safar baac mushtar oo ka yimid dhulka shaam oo uu lahaa ninkii loodhan jiray dixya ibnu khaliifa. Dabadeedna saxaabadii waxay isku sii daayeen xaggii safarka iyo baac mushtarka, masaajidkiina waa laga ordo. Xaggii ganacsiga ayaa la qabtay, ganacsigana waxaa la socday marka durbaan la garaacayo lagu iclaaminayay inuu safarkii xoolaha badan siday in uu yimi, oo aad moodid in laga dhex leeyahay. Markaa meeshaas wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, warhayaay isu kaleya, waa ganacsi, waa baac mushtar, waa faa'iido. waxaana masaajidkii lagaga tegay sallallahu calayhi wasallam isagoo mimbarka taagan iyo 12 ka mid a saxaabadii rasuulka, oo ay ka mid ahaayeen Abaabakar iyo Cumar ridwaanullaahi calayhim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu dhahay xadiis cajiiba: waladii nafsii biyadihi low tataabactum xataa lam yabqa minkum axad lasaala bikum lwaadi naara, kay naftaydu gacantiisa ay ku jirta baan ku dhaartee, haddaa iswada raaci lahaydeen oo aanu mid idinka soo hadhi lahayn, waadiga iyo togga iyo dixda ayaa idinla socon lahaa naar ama cadaab iyo holac iyo dab noqon lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa waxa uga markhaati kacay, sidoo kalena ku xusay qur'aankiisa kariimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya qisadanna wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: haddii ay arkaan ganacsi iyo baac mushtar iyo cayaar iyo dheeldheel, way isku sii daynayaan xaggeeda, waxayna kaa tegayaan: rasuulkii ilaahayow, adigoo taagan waxaad dhahdaa nebigii ilaahayow, waxaa ilaahay agtiisa ah baa ka khayr badan oo ka fiican cayaarta iyo dheeldheelka iyo ganacsiga iyo baac mushtarkaba. Allana subxaana wa tacaala waa ka ugu khayrka badan kuwa wax rasaaqe e. Alle subxaana wa tacaala wuxuu halkan inoogu tilmaamay oo uu ku xusay dhacdadaas iyo mowqifka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga cararay isagoo oo taagan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisan markaa bal mucjisada ku jirta uu fiirsada, wuxuu dhahay: lasaala bikum lwaadi naara, togga ama waadiga ayaa markaa idinla socon lahaa isagoo naar ah ama cadaab iyo markaa holac ah. bal haddaba aynu fiirinno cadaabkan iyo holaca kan halkan ka dhacaya iyo webigan markaa isu beddelay gebigiisiiba dab iyo holac iyo naar. Nebigu wuxuu ka warramay 1400 sannadood ka hor, haddii markaa ay iswada raaci lahaydeen saxaabadii iyan lahayn, wuxuuna idiin sheegay arrintan gobolka Hawaii Mareykanka ka dhacaysa in ay suurtagal tahay inay agtaada iyo hoostaada ay ka dhacdo. Waa haddii amarka Ilaahay iyo amarka Rasuulka la diido sallallahu calayhi wasallam. Waa taas, waa webigiiyo naara Ilaahay baynu ka magan galnay. Ajaarana Allaahu wa iyaakum min cadaabihi alaliim. Ilaahay haynaga kor yeelo annaka iyo idinkaba
cadaabkiisiiyo caddibaadda daran ee uu leeyahay. Allahumma aamiin, ilaahayow aamiin baanu leenahay. Hada wallahu aclam wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.